kuu dhaweeya kuwa ugu waaweyn ee ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah inaad xoolahaaga baxsato oo sadaqaysato الله وبركاته وبعد ريال الدق فلوش جروب فريق اسم مقالة مقدسو aan masaajidkii aad ogeydeen oo aan dhismihiisa ka qayb qaadanay maanta saas u quruxda badan ayaan waxaan soo gaarsiinay deeq roog ah ayaan soo gaarsiinay deeqdaas oo ay nooga timid walaalaha Aldeeq Foundation Group ee qaybta Switzerland ee hogaamisa walaashan Xaaji Xaawo Cali Cabdullaahi dhammaan waad u jeedin sida intii ka qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro haddana insha Allah bismillaah kariim waxaan rajaynaynaa inay dhammaan u duceeyaan waa kan Qalif Xuseen Qalif bismillaahir rahmaanir rahiim Aldeeq Foundation oo hadda ka horna masaajidka wax badan ka qabatay inta la dhisayo mar kasta wax loo keeni jirtay ayaa maanta waxay soo gaarsiisay gogoshan quruxda badan oo aad arkaysiin ayaa soo gaarsiisay jameecada waxaan ka codsanaa in dadka oo waxaan soo sadaqaystay faatixada loo mar faatix طبعا جاري ده مثل صبح مرات كل معطرين مرات كل معطرين مرات مش بالخلاص هي Aldeeq Foundation كلمة محبطة نسوق عشان هاي مثل شمين دوات كينن الواح واق كينن وحبطة كينن وما أنت نجد كان نو كينن عرفتها زي الفتح وقت ما تسمع مالك يوم الدنيا بنصرة الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين آمين wiilkeen oo asagana xariiriyo oo hawshaas ku mashquulsanaay oo wax badan la socday halkiisa oo la socday asagana fataha waa بنصرة الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين أسهل آمين وكان يمرات مسلم كل الله سهل آمين خاصة مرفوع عن صوص الله الله والدين تودي قيامة الخير الله كسير آمين إلى إذن كيس الله ما يقبله الله يقبله وحن ورد من غير فونديشن وحن ورد من محل امبلافاير كي ميكروفون دي زايد وحال راه marka dadka inuu wacdo dadka jidka maraya inuu wacdo oo yiraahdo salaada waqtigeedii waaye marka intaas hadii ilaahay fadlan ka idin ka sugaa bidilaahi kariim waxa kala dhiman barkadii biyaha lagu shubin lahaa oo hadda tubada sida toos dadku keentii waa idin duceynayna insha Allah ajri xasanadna la yisi salaamu alaykum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أنت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين